ururka qayriga ah ee anfac ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dhismaha masjidka alle ee ku yaala deegaanka dogoble ee gobolka cayn wariyaheena sakariye wadani ayaa inoo baqaday xilli dhowaan deegaanka dogoble ee degmada wuruud laga dhagax dhigay masjidkii ugu horeeyey ee deegaankaasi uu yeesho ayaa waxaa maanta kasoo jawaabay ururka khayriga ah ee anfac kaasi oo lacag dhan $1,000 ugu deeqay dhismaha masjidkaasi maxamed cabdilaahi maxamed oo ah wakiilka soomaaliya ee ururka khayriga ah ee anfac ayaa deeqdaasi ku wareejiyey dida gacanta ku haysa masjidkaasi iyo culimaaudiinka degmada wuruud iyagoona si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey ururka anfac ilaahayna uga baryay inuu alla ajar iyo xasanaad uu ka siiyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka samafalka ee anfac foundation waxaan maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 5-aad ku wareejinayaa odayaasha dacwada iyo culimada deegaanka wuruud oo mas-uul ka ah hawsha dhismaha masaajidka dogoble lacag dhan $1,000 oo ay ku deeqeen ururka samafalka ee anfac foundation odayaasha dacwada haddii ilaahay ku run yahay iyo culimada sheekh cabdilaahi caawad guddoomiyaha dacwada deegaanka sheekh cabdiraxmaan ciise sheekh albaladka deegaanka iyo odayaasha cabdi axmed cabdallah oo haddii ilaahay ku run yahay guddida masaajidka dogoble bacdii waxaan u mahadcelinaynaa ururka anfac foundation oo maanta lacag $1,000 ugu deeqay oo ku sadaqadaystay masaajidka laga dhisayo magaalada dogoble ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa ururkan ilahay inuu barakeeyo meeshay ka soo saareenna ilaahay subxaana wa wax ka khayr badan ugu bedelo aakhirada iyo adduunka ilaahay subxaana uu hagaajiyo lacagtaas waan soo gaadhay maxamed cabdilaahi maxamed aan soo gaadhsiiyey $1,000 waan ka guddoonnay insha allahu tacala waana sidee taana wa insha allahu ku soconaysa haddii ilahay qadaro waxaan insha allahu tacala fursada kaga faa'idaysanaynaa masaajidkii waa uu bilaabmaya haddii ilahay qadaro qof kasta oo muxsin oo wanaagsan islaamna waxaa laga doonaya wixii ku soo baxsanayo inuu ku soo darsado haddii halkan mahadnaq aan uga jeedinaynaa ururka anfac foundation oo na soo gaarsiiyey lacag $1,000 kaasoo ay maaragtay ay ku deeqeen ugu deeqeen masaajidka laga dhisay dogoble ee degmada wuruud tuulada dogoble ee degmada wuruud runtii markii aanu baaq jeedinay oo masaajka hore aanu seesnay way kasoo jawaabeen dadkii ugu fiicnaa ee kasoo jawaabay ee dhaqaalaha soo bixiyey bay ka mid noqdeen ururka anfac mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad markii arrimaha deegaanka ama masaajidada iyo awqaafta ay barnaamijkan oo kale iyo wixii la mid a ay ka qayb qaateen waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ururka anfac foundation sida ay deegaanka u anficeen ilaahay subxaana wa tacaala maalkood iyo hantidoodana ilaahay aakhira ha ugu anfaco ilaahay ajar iyo xasanaad haa ka siiyo miisaanka xasanaadka allah ha ka siiyo cid kasta oo masaajidka ka soo qayb qaadatayna waa ugu ducaynaynaa ducada waa u raacinaynaa waxaanu kale oo u baaqaynaa cid kasta oo dhagaysanaysa oo fariintayadu ay soo gaadho in khayrka waa la iskaga daydaa waana lagu tartamaaye ay ka soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa waa bilow ayaanti dhoweed waanu seesnay laakiin waxa weeye hadda waa masaajidka la kicinayaa dagaalkeedii oo aanu halkan ku qabannay $1,000 oo ururka anfac ay ugu soo deeqday masaajidka dogoble ee degmada wuruud ay xukunto aada iyo aada baa ilaah baa mahadlehe aanu uga mahad celinaynaa waxa weeye dadka kale ee wax soo diray ee u dhaga jilicsanaaday masaajidka inay wax ku soo darsadaan ajir iyo xasanaad allaha ka siiyey iyana waa u mahad celinaynaa ururka khayriga ah ee anfac ayaa ah isagu mid mar walba ka qayb qaata arrimaha khayriga ah ee laga fulinayo degmada wuruud iyo guud ahaan deegaanada hoostaga sakariye maxamed ciise wadari wararka telefishinka somali news wuruud